annagoo dhan waa inaan muujinaa inaan nahay hal dowlad oo matalaysa dowladdii Soomaaliyeed. Marka halkan waxaa ka muuqda inay taasi jirto, yacni oo macnaha qolyaha meelahan ka sheegsheega oo u badan ajnabiga, in dowladdu ayna dowlad ahayna weli iska tahay Soomaali iyo sheekadoodii iyo waxaas, arrintaas waxaa caddayn u ah inaysan jirin fadhigan aan wada fadhino oo hay-ad kastoo dowladda Soomaaliyeed ka mida ama heer ha ahaato federaal, xafiisyadii ugu sarreeyay federaalka jooga, iyo heer dowlad goboleed, iyadana dowlad goboleedna xafiisyadii ugu sarreeya joogaan oo hawlahan ka shaqeynaya. Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama hadda kulli wasiirka difaaca ka hadli doona mandate-ki doodiisii ay socoto hadda oo AMISOM, waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istaraatiiji ahaan inaan isku meel u socono oo aan u aragno mas-uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno meesha ugu yar iyo meesha ugu sarraysaba. Wax iska samaysnaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go-do waay, political will-ka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujino inaan nahay dad waddankooda matalaya. Taasaa keeni karta inaan kalsooni helno, dadkeennana kalsooni helaan. Markaan si gaara uga hadlo wasaaradda maaliyadda, mudnaanta koowaad waxaa agteenna kale siyaasadda qarankan ay ku dhisan tahay waxa weeye security-ga, difaaca qaranka dibad, daakhil iyo nabadgelyo intaba. Taasaa ah mudnaanta koowaad, miisaaniyadda dalkana taasay ku dhisanta. Ilaa askariga ugu dambeeya mushaarka uu qaato annagu ma bixinno shilin kale. Marka horta taa inaad ku kalsoonaataan, waana ballan qaadayna sidaa inaan ku wadayno. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, shaqooyinka adiga hadda aad ku jirtaan oo ugu muhiimsan tahay kala guurka waxyaabo badan oo ciidamadu howlgalladoodii iyo shaqooyinka ay qabtaan reflectionkoodii aa ku xiran. Dalkan meelaha uu aadka uga dumay waxaa ugu muhiimsan oo lagu kala tabto arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Deegaanada la xoreynayo, deegaanna markii la xoreeyo oo maaragtaa dhib horan uga jiray, markaasna maaragtaa gacan cusub uu galo, waxaa ugu badan oo dadku ay kala tabtaan ama ay kala sheegtaan waa maaragtaa cadaalad darro iyo gabood falle inay ka dhaceen iyo duruufo markaa deegaankaas ka jiro ama arrimo dhul ha quseeyaan ama arrimo shaqsi ha quseeyaan in wax laga qabto loo baahanyo. Haddii marka adeegyadii dowladdu oo ay ku jirtay garsoorku aanan la helin, deegaankaasi in la haayo ama la joogo wax micnaha ma samaynayso. Hadda waxay ku soo dhammaatay in Soomaaliya la dhegaysto, waxay rabtaan lala qabto. Marka waxaan rajaynayaa marka technical team-ka arrintan ka shaqaynayo, anaga waxaana naga rabaa optionkii aan qaadan laheen oo la diyaariyey, la qeexay, aan dhahno optionkanaan rabnahaana lala hormariyo golayaasha caalamiga ay ka mid yihiin African Union-ka iyo Arab League iyo United Nation-kana aan ka sheegno optionkaas aan go'aansanay anugu kanaan nagala shaqaynayaa, marka diyaar baana noo yahay. STB-ga asaas noo ah, concept of operation-kii la diyaariyey technical team-kii oo aada ugu shaqeeyeen kulamadii oo madaysanaayo SNA iyo AMISOM ay galeen commanders iyo asal noo ah, intaasoo laisku daray marka inaad daraasaysaanaad nijihaysaan oo noo keentaan anugu jidkaasaan qeexanay, dhinacana waan ka fiirinay, dhinacan jidkana Soomaali u roon kana la qaata. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa
dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkad Dahab Plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyn gali number sireedkaaga ee Dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan 162 dollar oo caalamka ayaad si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka Dahab Plus